gudoomiyaha degmada Bandarbayla ee gobolka Karkar Saciid Aadan Cali Anteena oo wareysi siinayay TV-ga iyo raadiyaha Shabelle ayaa sheegay in deegaano ay ka mid yihiin kulula iyo durdura xeebahooda ay soo buux dhaafiyeen doomo kaluumaysi oo wata qalab mamnuuc ka badda kuwaasoo jareefaya kaluunka noocyadiisa kala duwan. Gudoomiyaha Bandarbayla Saciid Anteena ayaa wareysiga xilliga uu siinayay waxa uu saarnaa doomaha dheereeya iyo ciidamo kala duwan oo watay, waxna uu sheegay inay ka howlgalayaan. Waxaan daahan joogaa oo aan kala soconayo gobolka Indiya, waxaan saarnahay hawlo waxaanu ku jiraan badda kala saarayno kooxo isku dayay inay badda xaalufiyaan. Badda guud kala saarnahay insha allahu tacaala marka gudoomiye, marka badda saaran tahay ma ciidan baad ka haysatay qaabkee uga saarasan dadkan? Waanu wadanaa doonlaha dheereeyaanu wadanaa, waan kale waanu u tegi doonaa markab aan Spanisha isaguna dadka jooga oo wadayaanka baxbooda qaabilsan markabkaasna waan arki doonaa islamaanta hadii la hayno. Waxaa qashinka ay baddayada ku soo qamaanaa insha allahu warada magaalada hadda ay arrintan shariifka badda lagu hayo gaar ahaan degmada Bandarbayla waxa ay ku soo aadeysaa xilli kaluumaysatada ku sugan degmada Bandarbayla ee gobolka Karkar ay sheegeen ka cabanayaan rag kaluumaysata ah oo hubota kuwaasi oo shabaagihii iyo kaluunkii waxyaabihii baddaba ee shariifku hayaa. Cabdixamiis Abare, TV-ga iyo raadiyaha Shabelle, Garowe.